السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد السلام دمان أصحابتي الغالية. أصحابتي نقالية أسيتيهن في عانتين من مدقبتين إلهي إذن كيس وإذن رجينا ملك استو أدونك كجوكتان خيري فرحة لسود هذا رمضان مبارك وما مواني مركلة. ويلكم ويلكم سكسو نقد كلو وناكس نقير تشرفت له رمضان مبارك. هيا دي رجلين راه ربعنا ماشي كبحيه او دقنين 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 اوغيسيس اوغيسيس وحاليس اوغيسينا يا وحيابها كدعو آلد اي قطرت اي سو وذان اهي قفكي فول جقنانا يو اي قفكي دح دبالنا يو ماشا ميل دي رجلين وافكوس يا ادنا اوغا حق بضان اني كبحيس هادل مجرتانو ملاينا بكوس وحان بحيابا وانا ادي ربطة بها قصيسة ارن يرو علوش ايقا حنوني يجرو ارن كان وا هايلي سنسطيف مقع حدان شاقو حالاق يابا ان اني قبل ايقا سيلو شو تدوينها ويحاكب وحكوة بضانو الدفاع يا دفاعي اوغو جيران محالي رادا قدكا قبيل ايوحان لو جوغن ادادكا كو دفاعان مركا ارن كان سوا ارن حنون بضان واي ارن انكا اعمسي كرنماها ان كستون انو شخصي اهان تيد اسكو بضاي ان انكا اعمسو انو رجينا يوليب اله انو هودا نقراحيو يا ان لا اسكي اللوب لكن اللي اللوب واي والا دبا صعدا وحان كلا قرا واي ان اي تهي وح وح انترنت كالوغو شيدان ايو داد بضانو موقف كاسي لقبنا واركي لدها اي هادي اللي ببري لكلا اعمسو انترنت كاب الدمي ايبا Soomaalida hadaan loo qeyqeylinin fiur lama helaayo fiwis lama helaayo horta haddu talent jiro oo wax talent laga hadlaayo ama wax excited laga hadlaa ama wax faa'iido laga hadlaayo I mean fiwis of no fiwis ma u baahnid necessary maaha muhiimada message kaaga waa message kaaga isoo gudbintiisa waa muhiimada marka aniga horta arrinka waa fahmi waayay waxaan fahmi waayay arrinka meesha ku socdo marmarna walaa waa baqaa marmar ilaaha laga baqaa waxaan u baqaa qof maskiin oo aalada ka dhex qeyliyo in meedkiisa la soo ribodo waa sheekada Soomaalida maxaa runa maxaa beena ya niku diga kuma dilinaa dadkan isku digdigaayo isku baqbaqaayo isku dhaadhaaranaayo in laga dhabeeyaan ka baqaa walaahay ama mid qof uu nolosha sika ah oo maarata meesha iska shaqeysto waayo mar haddii aad tahay hoggaamiyo ama leader aad tahay ama influencer aad tahay people will listen to you people will actually listen to you dadaw waxa laga yaabaa dhig soo daadi haddii trainer soo daadiyaan dadkan sa umaleeyneysa mooda ama la wada aqli badno nin walba nafta ama la wada fahansano marka amurta qeyra laha ka dhiga allah nooga dhiga dhamaan video waxa jira maanta aad leeyu soo taagiree video gas runti qofka codkiisa mana shidi karo magaciisa ma sheegi karo waa taqaanin dadka isku dhagdhagan waa taqaanin marka sideedaba waxa fiican in xal loo helo arrimaha qaar marka maxaa xala qofka kugu dhagan haduu ku deen waayo horta aan waxaan dhilay no common marbu caafimaad yahay qofka u jeedido iska ka haysto kugu dhagan hadaa u aamusto adkaysigeeda lahaato ilaahay idankiisa shartiisana ilaahay ka magan gasho qofka uu ka haramaha ina ka baqaysid in la isku dambaabadiidi qasahan adiguna marka tahay leader ama nin ho ama gabar ho aad tahay influenza qofkaasnu yahay influenza dad waxa jiro adiga ku taageera iyo asiga taageera oo xataa isku jabaayo marka arin waxa jira ayaanta Soomaali ku qoto dheeraaday nin rag oo Soomaaliyeed iyo gabar qof dumar oo Soomaaliyeed wuxuuga isku dhacay aflagaado meel loo raacleheen haddii jirti hadeena jirin gabar lagu caaynaayo gabar la macaayo waa ceeb hooyadaa gabara gabadha ku dhaxdaya gabara ilmaha dhashaya gabar ah walaasha macaan eedada habrirta ayayda hadda qof islaam oo meel iska soo fadhiyo maani ka si ay la daba taagnaa aqli ma aha hadaan nin raga tahayna nin raga gabar la macaaytamo period full stop la macaaytamo laakiin gabadhu markay tahay gabar karoon oo gabar aan ay tahay ama umad badan ay taqaana ay tahay waa laga lulana I mean aya loo yeela hadeena lahayn xataa waa loo yeela waa laga been abuura dadka wadnaha laga soo ridaa waxaan jirin oo dhan qofka laga sheegaa you know because ilaahay level ku gaarsii waa marka aniga arinka waxaan kaga yaabanahay advisor tu waxa ka bixi lahay gabadhaas gurigeed waa la soo duubay taqaanin gabadhaan ka hadla
haddii arrinku run yahay oo guriga gurigeedu yahay oo arrinku wax jira yahay guriga iskaga guuraan dhihi lahaa Soomaalida bana gurigaaga ha barin waa aragta Soomaali iyo aaminadeeda lama aamini karo Soomaali maxaa kale ku soo haray haddii magacaago la qaado bariis lagu helayo oo heblaayo markii lagu yiraahdo view oo badan oo sawirkaaga in la soo dejisto profile looga dhigana oo bariis lagu helaa dan maxaa sameeyne madaxaada bariis lagu helooyay qofkan magacaaga saddexan sheegin ama sawirkaaga soo qaadan ama magacaaga soo qaadan ama naynaastaada aan soo qaadanin bariis kuma helaayo marka there's nothing you can do waxba lagama qaban karo marka dadweynaha kale dunida daafaheeda joogo uma arkaan wax saas u sii jiro haddii 2 million 5 million 10 million 100 million haddii fiirsato it's not a big deal iska caadi dadka subscribe-ka ah dee adigu ma dhalin mogti burakaa baxdayna maa garantiyana maa inay sii joogaan meesha say kugu imaadaanay kaa tegi karaan dadka maanta haddaad ruwaayado jisho ama aada filimaan aada jisho ama aada heesto ama aada wax qabad soomaali u sameyso dadka ku fiirsado biri way kaa caajisaan way kaa tegi karaan magaca lagu sheega waa maalmo adaaba ka caajisaa ka taga si ayay kaaga tagan aadna uga tegi kartaa nagu kala wadaa meesha ka dhici karto marka labada maalmood oo soomaali wax u qabato sharaf iyo karaamo ku wato wixii aflagaadaana qof walba allaha ka cafiyo marka ana waxaan dhihi lahaa nin raga hadduu gabar ka daba cararaayo asiga unbaa raganimadiisa meel uga dhacayo to be honest ko arrinka kale waxaa maanta ciil qabo oo jab iyo naasabeel qabo nin gabar caynaayo ninka gabadha u dhaxday oo nin u yahay haddaan runtu isku sheegayno waa haddaan runtu isku sheegayno laga weecaneyni qabiilkiisa iska dhaaf saaxiibadiisa iska dhaaf ehelkiisa iska dhaaf ragga uu la shaaxeeyay iska dhaaf gabadha uu qabo aniguba qof dumar aanahay maanta haddii xaajiga maanta aan wada joogno xaajimaco haddii uu xaajimaco dadka caynaayo oo weliba qaas ahaan dumar caynaayo oo weliba maaha de wuxuu qalabtiisa ku haysta ani ma arki karo laakiin uu official afka ka sheegayo ani way ii dhamaatay maxaa u maleynaya xaajimaco waa si public ummadu u soo dhexgalay oo dadka caynaayo ani maxaan ku noolahay nin qof anigoo kala dumar caydeeda u fara dhuudhuuban ani maxaan ku noolahay qasahan haddii ilaahay ilmana dhex dhigay oo haddaan kala tagna xataa meel lagu kala hara ayna jirin ayaan darada adduunkay ka mid tahay ninkaagoo naag caynaayo waa runta haddaa sheegno wallaahi ayaan daraday ka mid tahay ninka raggaana gabadhiisa ama xaaskiisa oo ragga laaclaacayso oo la hadlayso oo la caytamayso wax la googoosanayso maaha gobonnimo iyo naagnimo waa nacasnimo wallaahi bila waxaa ratid ahow inay hebel hebel boqor ahow haddaad doonto ilaahay baa boqorahe qofka dumara waa inayna ragga isku darin waa haddii runta la sheego ninka raggaahaba ka sii daran oo dumar usoo rogmay ee la xintama ee la ficiltama ee caayo ee liido ee daba socdo ee hadalkeeda uu maraayo kaasuna maaqaan xaniinihiisa meel ku soo iloobay ya mar uu dharka bedelanayo meel uga soo tagaan umaleynaa because there's no way he can claim nin ragga inuu yahay asagoo gabar la tartamayo la caytamayo ragga waxaa layidhi meel xunaa go-do markii qof dumar caydo marka si public la isku caayo maxaa umaleyne marka soomaalida maanta waa marka ya soomaalida maanta amar haysto waxaa jiro dad heer gaaray hadduu youtube dad famous ka dhigaayo 100 million ka badan dada haysto kambaniyada isku dilo ixayeysiin barxayeysiin $1 million ay ku dhiibaan for youtube channel qofka youtube-ka ka dhaxadlaa just like me iga hadalaa $1 million loo siiyaa our people are wasting their time wallah waqtigooday dhuminooyaan can you imagine marka way gaari doonaan qof aan luuqad afqalaad ku hadlaynin kambaniya si loo maaratay loo xayeysiye aana garanaynin wax soo saar kale si loo sameeyo garanaynin sheerar aana lahayn u xalaalo oo passive income uga soo dhacayo brani ayaga soo saareen waxyaaba badan websaydi aynan haysanin maxaa laga hadlaa horta maxaa ka hadlaya adigiibabaan beeskaaga dhisine maxaa gabar ka caysaaba
حق بركة عيسان وحبضنا وهرو مركة الدون كلاقا قاري كصاف سنعجرو رقا صومالي دمرك صومالي ما فانسن من اللي فانسيك العاوي بالربا هذا ترى هذه باسا فين كان ما هي ستا وما حلو ولا بقولك بس عشان I never heard of it ما مقلين ولي ما حالة لها سي نمان كان ناقها عايو حانديه لها أما قبلها عايو حانديه لها هرت إيميل لست لهو أوكي ها هل لين انتا كيه ليسي وحا لو يقانا باسا فين كان أوكي ما انتو حصوش قيسا دا عونيسي That's not life ha halin inta maanta waxa soo shaqeysid biilkaaga uu ku tashanay don't talk adiga is soo dhis maalinta is dhistana qofina la qeylisay sharaftaadi karaamadaada ma u qoortid because already qof basekiisa dhistay ba tahay okay haduuna basekaaga dhisneena gabar lacay tanta basekaaga marka dhistidne adaa lafahaaga waxa u haysaa wax loo yaqaan self worth worthkaaga taqaana okay qof item ay baad aragtid wili hoola u socota marka ani waxaan dhihi lahay gabdhaha la caayo oo aan naqaan magacooda ma rabeen inaan sheego waa dad aan wajigooda soo qaato magacooda sheego codadkooda shido had gudub inaan ku sameeyo marabo marba hadii laga lusho aragto afta boolan dahab ninka ragaane asaa ku cambaareysan haduu gabar caayo iska dhaaf ninka Soomaaliyeed iyo ninka Islaamka ah ninka oo ajnabiga ama cadaanka ama madawga ayaa lagu cambaareeyaa markuu gabar la caay tamuleeyo saaku maleeyneen ma tidneyo another level at her maxaa loo liidaa because she's a female and he's a male she's a female and he's a male marka xad in la kala lahaado way fiican tahay adduunka wax la googoosta Soomaaliye adduunka haddaa aragtaan heerka la gaaray ma hadashan maba la hadlaayaba if you only know adduunka heerka la gaaray ma hadlaysid afkiya jugdu ku gabay marka ani dadkan waa u baqaa sidii u qeyqeelinayaan marka dambe in mayd la soo ribodo qof oo guri lagu gubay iyo qof aan midi la geliyo because anaga nama qabsato dhibaatadan allah naga haye yes dadka caadiga shacabka ku dhacda oo ay cunugeedii dayacday ama nin naagtiisa dilay ama nin gabar ninkeedii dishay ama laba saaxiib waxaas waa ma maqalna laakiin social media dadka isku bubursana qof caane oo maanta meedkiisa la soo riboday oo aakhira loo diray ka alla magane nama haysto hadda youtube layd la dilay ama nolosha lagu waayay aad soo ogaatid waa baqe waa naxe kaadiya ku qabane musqusha ku carre waa la laboone waa matage nolosha lagu waayay youtube layd dhibaato adaga loo geystaa waa lagu kala maseeraa waxaan aalada la leeyahay ana ka subscriber badan iyo ana ka bahalko iyo waa lagu washaa bahasha ninki dhahay been ma sheegay marka amurta qeyr allah ka dhiga allah nooga dhiga dhamaan ana waxaan dhihi lahaa hala kala gaabsado ninka raga oo gabar daba ordaayne ogow gabadha aa qabto inay niyad jaban tahay ogow inay niyad jabsan tahay ogow aaniguba nafaan leeyahay xajimco maanta qof dumar ka daba cararayo caaynaayo ma qaanisaa noqon lahaa maba qiyaasi kariba qasahana soo war iga maqleen war gabadha islaam iska dhaaf iga maqleen oo briiskiisa uu arkay inuu gabadha suuqa ku dhex ciirsado oo mar walba filin soo duubo kuni jabilaha wallah wana kan jabilaha marka waa salaama tag badan la igu soo sameeyay maka aamusi kari madama hadalkooda aan sheegi kari magacooda codadka meeshaan la soo dhigay aan shidi karin of course waxa moogtiin malaha gabadha gurigeeda la soo duubay waa taqaanin dadka is haysta ama didiyooga is haysta waa taqaanin waxa haday fake yihiin it's not okay haday real tahayna it's not okay حق على قرثي انتي اسلام I love you so much وحاوسي قد بينا وحيا بحق ليلة سو شير قري اما شخصي اهانت اللي ويدي انتي انك قاري حوغا ساعد بريغا هستا لايف لان سو قلان ربي هدان اي مصور تقليسو واي اسلام ما هي امور تقير الله كردق الله نوغا ديق دمان وحا انك الله هذا الكا ان ظلم راي وفهن سنتينا نملاينا بضي مركا عايدي ايو وحي دقا هذا الكي اللي بالحنيسي مري ساعد marka amurta qeyr allah ka dhiga allah nooga dhiga dhamaan social media sharo wata wallahi shartiisa waan soo gaaray wadaadada xataa waxay leeyeen meesha dacweyn noqoto waxay noqoto maxkamaday noqoto dhawayaan beentood maaha q
qofkii dood qabo meeshaan isku soo dhaxtuura. I love you so much saaxiibadeeda qaaliga, arrimahaas oo kale meesha ku arkaan bal ducee, bishii barakeysneedan ku jirna. Ramadaan mubaarak, wa islaama dhammaantiin. Xaqa ilaa garsiiye, nin rag anugu gabar daba taagnaa ma dhaheen, waa eeb, wax fiican maaha. Biriya weyneysaa ninka raggaaho meelaad ku qubaysato, ragga facaa ma dhex geli kartid, qof dumara lama hadal qaado. Gabadhu ama xaasa noqoto ama yeyna noqonina rag ah inay la hadasho maaha, ninkeeda ninka baxsan inay wax ku darsato maaha, haday ku darsato waxay ka heshay leedahay. Marka amurta kheyr allah ka dhigo, allah nooga dhiga dhammaan. Qofku markuu professional yahay oo shaqo babliga qabto oo shaqo ka qaran qabto oo soomaali la hadlo ama wax unu qabto wax qabada, xoogaa ha way imaaneysaa inaa codkaaga la maqlo, wejigaaga la arko, min dadka qaarkood howl qabad in lagugu dhex arko waa dhici kartaa. Laakiin waxaa la yidhi xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Marka xal allaha keenay, aniga gabar walba waxaan dhihi lahaa slow down, ragga iska ilaali, waxbaa ku darsanin, soomaali waxaa u qabata qabo, albaabka ka bax. Dagaal iyo buuq iyo cay iyo wey itiri iyo wuu yiri iyo been abuur iyo wax laga bixi kara maaha, waxaasoo dhan wax laga bixi kara maaha. Marka ummadda xaqa allaha garadsiiyo, aamin ya rabbi, amurta kheyr allaha ka dhigo. Soomaalina waxaan dhihi lahaa waxaanoo kale wax fiican maaha, ilaahay waxaan ka magangalaynaa inaanan la soo riboodin qofkaas dhibaatadaasaa gaartay. Allah u naxariisto, maanta adduunka saas uga tegay, qaatimada allah sameeyo. Soomaalidana saa umalinayseen maaha, kor waxay uga egyihiin dad nabada, gudahana waxay ka yihiin dad midi wada wato. Qatar waa wallaahi hal qof oo la adeejiya dhimaan bas oo liiraa ku dhaqaaq sheekadaas, wallaahi waana biri ammaan la kala helaynin ya adduun iyo aakhiro, waanan ammaan la helaynin. Marka ammaan allah nasiiyo, allahna nabadgeliyo dhammaanteen. I love you so much. Ii soo dhawaada, ku qalbi qanaca dadka ii soo diray, taaga ka raali ahaa si toosa meesha ogama camiri kara hadalkaas. Insha allah waa inoo dhiirigelinta kaleedo ilaa iraado. Waa u duceyneynaa arrinkan iyo inta arrin jirto oo dhan. Hayahe cafiya caafimaad saaxiibada qaaligaayo, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kaleedo ilaa iraado. Social mediana caadi maaha, waa lagu waashaadi la sheegay, been maaha, ilaah hanawaalin. Aamiin ya rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.